dowlada somalilan waa dowlad mabaadiideeda aasaasiga ah ee siyaasiga ah ay mxaankdhayay ka mid tahay inay ilaaliso nabadgelyada somalilan oo karbaashtay soomaaliya iyo xogta wasiirka arrimaha gudaha somalilan uu bannaanka keenay wasiir maxamed kaahin oo sheegay in soomaaliya weli ay ka carhaysan tahay heshiiska jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan iyo sidoo kale jamhuuriyadda federaalka etoobiya

جدي ده هر كقال <applause> أنا حس كي تيم أيو شعب نسيوين أم الناس ذيان صدق صدق وصدق نستحسن الجرد دب أصوان قشاد مدح بلاند السومالي لأن وقشة هذا الكاس وزير كوزارة داريما جودها السومالي لأن محمد كاين أحمد إسلام كان جدوميا جدي ده هر قال أنا مدح مدحينا جمهورية السومالي لأن أحل سريقة من قابض حس محمد كاين أحمد وحو شاجين مالن تي تيم أي تها مالن لو ذل ليه هاي قراني شاجين كرين وحنا وشاجين إن سومالي أو كليك. احنا اغسل نتاعي نحل جنس ومالي لاني كنت waxaa rasmi a oo dhab ah qaran kasta oo jira taariikh nololeeduu ku dabaaldago ayuu leeyahay marka it m waxaytahay marka laga yimaado xoriyadii anu qaadanay junwaa maalinta u asteysan dib lanoqoshada madaxbanaanida jamhuuriyada somalilan sidaadaraadeed waxaa laga maarmaanaa in qaranka qof yario qof weynba u dabaaldago waanu inaynu maanka ku haynaa in maalintanu ay tahay maalin qaran oo labad leeyahay sidoo kalena waxaan dhaliyarada ku boorinaya inay bartaan taariikhda dalkooda wasiirka arrimaha gudaha ayaa ugu baaqay guud ahaan ummadda somalilan dal iyo dibadba inay munaasabadan u diyaar-garoowaan wadajir isku duubni isagoo arintaas ka hadlaya wuxuu yidhi maalintaas qaran awgeed waa in loo diyaargaroowaa wasiirka warfaafinta soomaaliya ayaa geestiisa wasiirka warfaafinta somalilan cali xasan maxamed cali mareexaan ayaa tilmaamay baahida loo qawanin wadajir lagu muujiyo xuska taati saddon iyo saddex guurada kasoo wareegatay markiiay jamhuuriyadda somalilan dib ula soo noqotay madaxbanaanideeda ee t m kunaaaqoaaahanio koodii isagoona waxauu yihi ujeeddada kulankan aan isugu nimid waxauu la xidhiidhaa xuska munaasabada weyne ee t m oo ah maalinta ay ka hadhsantahay toban maalmood in loo diyaargaroowo sida ugu weyn oo lagugu wacan dadweynaha jamhuuriyadda somalia somalilan ugu qeyb qaataan وزيرك وزارة دا ايا وحا اوغو ان اي حلي اي تهاي حلي سومالي لان لاني امي دو لهاد عدو جي وزير محمد كاين احمد ايا وحا وشاقين حلي غاني دو لدو سو مالي فشلان كشغين او بابي ان لهاد شعب كجمهورية سومالي لان shacabka soomaaliya ee muqdisho dowladooda fashilantay waxay doonayaan inay rajada baabiiyaan waxay ka harsan laayihiin oo u seexan laayihiin waa maxaad heshiis ula gashaen somalilan madadkaas ayaan walaal la noqonaa on dib ula midoobnaa ayuu yihi wasiir ciise kaahin wasiir maxamed kaahin ayaa waxauu sheegay in xiligani loo diyaarigaroowayo sidii somaliland horey uu socon laheyd oo aanan cidna loo qabanayn wax rasmiga inuu tahay waa inaan ilaalina nabadgelyada qof kasta sidaa daraadeed ee t my waxaan geleynaa inaga oo xilligan heshiisye caalami a galnay sanadan a yiri wasiir maxamed kaahin axmed oo sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay in somalilan ay u diyaargarowday sidii ay ula dagaalami laheyd argagixisada jid iyo jahaadiyedka kuwaasoo dowladnimada jamhuuriyadda somalilan diidan sida hadalku u dhigay waxaana uu sheegay in cid kasta oo xukuumadda fashilantay xamar ah oo ay isku dayeyso inay fashiliso heshiisyada jamhuuriyadda somalilan anay ku gaari karin arintaas dhinaca kalena wasiirkaarimaawasiirka warfaafinta jamhuuriyadda somalilan waxa uu sheegay in dadii dhalatay wixii ka dambeeyey dii aanay xog ka haysan burburkii utaliskii siaad barre ugeystay caasimada hargeysaha sidaad la socotaan sodony saddex sana guurada ayaynu maantu maraynaa muddadaas waxaynu qaran ahaan sameynay wax weyn dhalinyarada ayaa ugu badan dalka gaar ahaan intii dhalatay wixii ka dambeeyey maalin dhabeed microfon ayaan suuqale lala marayay waxaana <muchanan> dhallinyarada la weydiinayo ma soo gaadhin hargeyso oo dunsan toddobaatan boqolkiiba waxay yidhaahdeen waa maya waxaa kaleoo yidhaahdeen waxaan soo gaadhnay hargeyso oo dhisan oo qurux badan oo dhalaaleysa مركز سو وح إلهي لوغو مهد نقما ها حال كايدات كي واوين سو غارين يدو او آد اولاني سو ما يوم القيامي هي يا دعيو غوري مساجد اي جيد ولا بابي او لبابي يا سيداس او جيد وحنا بينو لسني وناغا يا اي نو قبسو مي وانا انا انو حاتين ميدونا ودي جري وهر مرا ينو ايو يري وزير كا وزير عالي مريحان وحا او بنانك كيناي ان حل وحي وحا او هرسن لا دهي دولد دو سومالي اي تهي سوابت هرگيس اي ايه هشيسي او قليسو اي سواب تا عالم كاي سوما لان او حران ميسو حكومة دا حمر او دامي وحي او دو دي سوو قيسي محي هر قيسو او سعطا محي دا دال او دا محي واحو خرشيان ايسا كرنا ولا ليال اي ريوزير كورفافين تا علم رايحان عالي مراحان هادل كيس وحو موخدين ايتهاي تهاي مد كولو لو وحان وو شاگين حل لغان اي قد بي لحال نترا فرارو خلوغو كلا سميو جمهوريه دا برا كيسان اي سومال لاني كي شعب كيدا وحان وو شاگين شعب قوو باقي يو ينا كش قيان سيدي سومال لان مد نمي اكو يلي هاد يدو لطا يو داد عالي جمهوريه دا برا كيسان وزير عالي مراحان ايا شعب كو سومال لان دو لدي حزب يدا قران قوو بينيان ريادو مامول كو ويرين ايو اينو سو قد يدو سومال لان وحان maalin dhaweed waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya waxaana uu yidi waxaan beeninaynaa oo soo afjaraynaa beentii sodon iysadexda sanood ee reer somalilan isku akrinayeen inaguna waxaan beeninynaa beentaas ay soomaaliya tidhi waxaan soo afjaray sana somalilan waa taas beenin kara shacabka jamhuuriyadda somalilan oo isku dhan dowlad xisbiyo iyo ummadba hadaba anagoo mas-uulkii ay saxaafada somalilan

waxay tani u muuqataa in somalilan cagta ay saartay wadadii iskeeda ee ugu dhawaaqi laheyd madaxbaani waxaanayla dagaalami doontaa cid dad walba oo diidan jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan jamhuuriyadda somalilan ayaa u diyaar garooweysa xuska a t my waxaana xusid mudan in sanadani la xusayo somalilan oo nabdoon somalilan oo sidoo kale heshiisya caalami ah la gashay wadamada caalamka taasoo somalilan ay tahay in lagu ammaano موادنين تا سومالي سو لان ايا حد وزارة ده هكلا دوني سومال لان اوغو باقيان يعني او ين اي حوسكاس وحانا معقولا هن مال مكهور انت ان حوسكا لگارين لغو دواقو ين اي توبيا سي رسمة اوغو دواقو دو ين اي شيسك جمهورية سومال لان يو جمهورية دا, دا فادرال كا اي توبيا waxaana taasi ay muujineysaa sida somalilan ay u wado dadaalada kala duwan in somalilan ay noqoto wadan madax banaan oo la dagaala argixisada iyo cid kasta oo diidan in somalilan ay noqoto wadankaas iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida jamhuuriyadda barakeysan ayaa hadda tallaabooyin horley oo heshiishya qaadaysa waana taas waxa dunida oo dhammi indhaha ay ku hayaan daawade aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qeybta hoose ee aaraahda